Puntland Post. Warar sugan iyo warbixino dheelitiran. soo dhawow ciidanka booliska budlaan oo salaan sharaf ku siiyay ku soo dhawow iyo dadweynaha madaxweynaheedi dhammaantood oo ku soo dhawaynaya ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم waxaa maanta oo taariikhdu tahay bisha koowaad 16kii 2020ka magaalada Boosaaso ee madaxda ganacsiga ah Puntland ku soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo hoggaaminayo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam iyo wafdigiisa waxaan aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda baarlamaanka garsoorka isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halka jooga ay soo wada dhaweeyay waxaan ku soo dhaweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa gacmo furan magaaladoodii iyo deegaankoodii in ay yimaadaan waxaan ku faraxsannahay iyada oo
muddadii uu xilka hayay markii ugu horreysay uu boosaaso soo booqday ay tahay dhowr jeer oo hore uu garow iyo gaalkacyo iyo marar kala duwan u yimid. Waxay noo tahay sharaf gaar ah maanta booqashadan magaaladan waxay u tahay sharaf gaar ah. Saad ogtihiin Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed ama labada dowladeed xubnahaga dowladda federaalka ee dhisma ahaanna ugu horreeyay Puntland oo horreysay, inta ka dambeysana Jubbaland ay ahayd middii labaad. Waa labada maamul inay soo dhaweyso madaxweynaha iyo maamulkiisa magaalada Boosaaso iyo Puntland. Muddadii xilka cusub loo dhaariyeyna meesha ugu horreysay oo Soomaaliya inuu booqday inay noqoto Puntland sharaf gaar ay noo tahay. Waxaan rajaynayaa sida lagu yaqaano madaxweynaha iyo maamulka Jubbaland-ba isgarab istaagga midnimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka argagixisada iyo horumarka siyaasadeeda Soomaaliya qaybta ay ku lahaayeen inay sii xoogaysato. Runtii Puntland oo mar walba dhismaheedii hore iyo doorashadii labaad mar walba garab taagnayd waxay weli u muujinaysaa inay garab taagan tahay horumarkooda iyo maaragtay horusocodkooda maamul inay qayb ka qaadato marar horena gacan weyn ka geysatay. Haddana waxaan rajaynaynaa Jubbaland iyo maamulada kaleetaba maadaama ay ahayd maamulkii ugu horreeyey inay ka qayb qaadato dhismaha nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliya uu qaatay. Waa nidaam ku cusub dalkeenna, waa nidaam u baahan fahamkiisa, u baahan waqtigiisa. Marar badan waxay Jubbaland iyo Puntland ka midaysan yihiin ilaalinta federaalisamka, xaqdhowrka, xeerarka iyo dastuurka, iyo geed socodka siyaasadeed iyo la dagaalanka argagixisada. Intaasba waa meelaha ay ka siman yihiin. Waxaan rajaynaynaa in ay hormuud ugu noqdaan Soomaalida inteeda kaleeto, iyada oo magaalooyinka ama isteedyada qaybtood marxalada adag oo dhinaca ammaanka iyo dhinaca dhaqaalaha ay haystaan. Waxaan u rajaynaynaa horumarka ay labadaas maamul gaareen inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaarto. Hadalkeennu hadda waa soo dhoweyn iyo marxabaysiin. Waxaan rajaynaynaa muddada inala joogaanna wixii kaleeto arrimaha ku saabsan guud ahaan labada maamul iska kaashanayaan iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyaba inaan ka wada hadli doonno saxaafaddana mar kale la wadaagi doonno. Aad baa u mahadsan tahay madaxweyne, soo dhawaaday waftigaaga. Bismillahi raxmaani raxiim wabina nastaciin calaa wardi wadiim salahuma calaa sayidina maxamed cala alihi wasaxbi wasalaam. Waxaan rabaa madaxweynaha labada gole isimada dhammaan bulshada kale ee reer Puntland gaar ahaan reer Boosaaso iyo soo dhoweynta aada iyo aada u qiimaha iyo qadarinta badnayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso oo aan isleeyahay waqtiga laftirkiisa uu na caawiyo xagaa maanaan imanin inaan aada uga mahadcelinayo soo dhoweyntaas. Aanan leenahay aada baad ugu mahadsantihiin, sharaf bayna noo tahay inaan maanta Boosaaso imaado. Waan garowe dhowr goor baan, laakiin hadda sida madaxweynuhu sheegayo sagaashankii ay ugu dambeysay Boosaaso weliba May ay ahayd oo bil kulul ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan Boosaaso imaado iyo inta ka muuqda iyo garoonkan ka soo degay baa igaga filan wax badan oo looga baahnaa. Boosaaso oo si gaara weliba u ah marka laga hadlayo magaalada ganacsi ay u tahay Puntland kasoo kow Soomaalida cusub waxaa la yidhaahdaa Boosaasaa laga dhisay markii uu jamhuuriyadda cusub hadda la dhisay. Dhaqaalaha Boosaasaa inta badan saldhigu ahaa, taa waa mid ay reer Boosaasana mudan yihiin oo raba inaan aada uga mahadceliyo taariikhday ku leeyihiin. Intaa waxaa ii dheer, waxaan ku nimid safar booqasho rasmi ah. Aanan jecelahay insha allahu inaan ka wada hadalno danta guud ee Soomaaliya, iyadoo Puntland ay tahay hooyadii federaalka,
إلى عليها فضل هالك يو سيستم كان ما أنت اللي وش الدولة نملة أي قلقو واحد يستديا ذا كلام إنا السويدينه والمحاد ده وجوده محاد تجار ولا بدأ يستديا كذا حيسا محاد إنا لقيت بونا سمين كرا حاجة الله صعدامه تلوين بدن عن السويد أحسن كرا يلا أنا يشوف بلان ودك تيني إذا كان الدم بيسي وحبذا خبرة دي ويا رجل ما أنا الغبا هنا البنت الآن ولي ما قال هذا وكلا إيوه كان عسك هذا يا شغل هذا يا دكان هذا وحبذا إن أنا هتشيني أنا وحبذا ككر صندونا واركو وضمبين دونا هدي له هاي له هذا وحي هدينا ندين مهد إن الناس ودوينتي من حوينها إيوه حبناها كلا إيه في البنت الآن ودن يا قران يا أبو ساسو وحنا رجيني يا إن كل كان أول نقطة ولا ميت تاريخ يا سيدا أو تايب إن أبو ساسو من سوى جدبي إن إن شاء الله وحكى الله صيف عنا الكاس النقطة هذا المدحون يكون هذا عنا يا دي دون الدادي الله يا شاء وحنا إيدي رجيني يا إن شاء الله ما في عبد ما رسان إلى تيس عطان أنا ولا ندي سوى جدنا دي لعنة.